todobaadkan dhegaystayaal barnaamijka martida mikrofoonka waxaan ku wareysanayaa professor cabdi ismaaciil samatar oo barasare ka ah jaamacadda minnesota ee dalka maraykanka. ku soo dhowow barnaamijka martida mikrofoonka cabdi ismaaciil samatar, su-aasha ugu horreysa aan jecelahay inaan ku weydiiyo waxa ay tahay, sida aad la socotaba, baarlamaanka soomaaliya wuxuu u diyaar garoobayaa isniinta inuu doorto guddoomiye cusub kadib khilaaf muddo soo jiitamayey oo sababay in uu iscasilo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. maxaa laga filan karaa doorashadan ayay kula tahay? waxaan ilaahay ka rajaynaynaa qof baarlamaanka gacanta ku dhiga oo iimaan leh, oo edeb leh, oo danta waddanka ka shaqaynaya, aan cid kalena u adeegayn oo madax bannaan, ciddii wanaag waddana la shaqayn kara, inuu kasoo baxo meeshaasi walaal. Marka la eego, rag badan ayaa u tartamaya oo doonaya inay xilkan buuxiyaan, welina waxaa la dareemayaa in dee kala qaybsanaantii baarlamaanka ay taagan tahay. xaaladda guud ee siyaasadda dalkana waa la socotaa, midda amnina waa la socotaa. maxaa loo baahan yahay? hoggaan noocee ah ayay soomaaliya u baahan tahay, gaar ahaan marka laga hadlayo guddoonka baarlamaanka? mahmaah soomaaliya walaal ridwaan ayaa jirta oo la yidhaaho mar idage allaha dago, mar labaad idagana anaa istagay. marka waxa weeye doorashadii ka dhacday magaalada muqdisho ee xulashada ahayd ee madaxweynuhu kusoo baxay bishii februari ee kal hore, wixii la filanayay soomaalida inteeda badan may noqon bay sheegayaan siday leeyihiin. inkastoo markaa lasoo dhaweeyey madaxweynaha ee doorashadiisa iyo wixii la mid ahaa. marka qolooyinka baarlamaanka, ilaan ummaddu ma codaynase, dhowr boqol oo qof baa codaynaya, laba boqol oo iyo waxoogaa ayaa codaynaya, inay ka baaraan degaan ayaa muhiima. daad qofka soo baxayaa inaa una noqon ilaahay kama dhigay qof lagu hunguubo oo ama u shaqeeya qolo gaara, ama ha noqoto golaha madaxweynaha uu xukumo, ama cid kaloo baarlamaanka xulafo gaar u ah inuna u shaqeyn, ee a u shaqeeyo wixii qaranka dhisi lahaa. ilan baarlamaanku waxa weeyaan waa hay-adda sharciga dejisa waddanka ee dowladda la xisaabtanta. haddii qofkaa la keenaya u noqdo qof dowladdu hay wadatana waa dhib, hadduu noqdo qof dowladdun had iyo jeer kasoo horjeedana waa dhib. qof markaa dhexdhexaada oo qarannimada ilaalinaya ayaa loo baahan yahay. markaa waxaan qolooyinka baarlamaanka haddaanu soomaalida nahay iyo dadkii waxbartay haddaanu nahay ku dhiirigelinaynaa waxa weeyaan inay ilaahayga ka baqdaan, ilaaheenna ka baqdaan, islaamnimadooda iyo soomaalinimadooda dhowraan, oo hay soo saaraan qofka ugu edeb badan, ugu akhlaaq badan, ugu qarannimo badan, ugu islaamnimo badan, ugu karti badan ee dhexdhexaadin kara dadkan siyaasadda isku haya, si wax dadka u qalmaa meeshaa uga soo baxo walaal. marka laga hadlayo baarlamaankan cusub, dabcan dhammaadkii december ee sanadkii 2016 waa tii la dhaariyay inta badan mudanayaasha labada aqalba aan idhaahde, hadda muddo sanad ka badan ayay shaqaynayeen. waxyaabaha loo igmaday ama loo dhaariyey ilaa iyo hadda maxaad ku qiimeyn lahayd? ma ka soo baxeen shaqadii loo xilsaaray, mise wax badan ayaa dib u dhacay oo wakhti ayaa lumay? wakhti inuu baarlamaan ahaan ka lumay waa wax jira weeyaan, dowlad ahaanna inuu wakhti ka lumay waa wax jira weeyaan. masalan walaal haddaan tilmaam ku siiyo, waxa weeye arrinta ugu weyn ee ah in la meel dhigo waxa weeye distoorkan ku meel gaarkaa sidaynu ognahay waxyaaba fara badan oo wanaagsanna way ku jiraan. in ka fara badan oo ummadda dabrasa oo burburinaysa qaranimada iyo walaaltinimada iyo midnimada soomaalidana uu ku jiraa. markaa waxay ahayd waxyaabaha ugu horreeya in guddi farsamo horta loo saaro oo soo nadiifisa bahalka intaan guddiyada baarlamaanka, golaha sare iyo golaha hoose loo gudbin. waxaad moodaysaa inay iska cagajiitamaso oo imika sanad iyo dhowr bilood ba ina dhaafay, laba bilood hadday baarlamaanka loo xisaabiyana in ka badan bay noqonaysaa, saddex afar bilood bay noqonaysaa. markaa waxaad moodaysaa taasi aad iyo itaal ayaa looga hakiyey. xataa guddiga la leeyahay doorashooyinka ee waddanku uu leeyahay dowladdii hore samaysatay in dib loo nadiifiyo nafteeda ayay ahayd, oo mustuq badan baa ku jira sidii hay u timiday meesha. markaa waxyaabaha arkaanta ee muhiimka ay kuwaasi ka mid yihiin dib u dhac weyn ayaa ka yimid. waxaa kaloo ku xiga weeyaan in distoorka sida looga shaqaynaya waxa weeye laba siyaabood. kow, guddi farsama oo aan cidnaba u eexanayn oo eegaysa
siduu iskugu xidhan yahay distoorku wuxuu keeni karo ummaddana u macnaysa waddankaoo dhan marta intii la mari karo lama samayn walaal. Ta saddexaadan qabsoomin baarlamaan ahaan ilan baarlamaankaa dowladda la xisaabtame waxa weeyaan shuruucdii lagu dhisi lahaa hay-adaha qaranka oon dhammaystirnayn weli, ama ha noqoto dadka shaqaalaha ah sidii loo xulan lahaa. Weli waxaa la wadaya inkastuu distoorku una odhanayn haddii jaga soo baxda, ama ha noqoto xeer ilaaliyaha sare, ama ha noqdo maamulaha guuda ee auditinka, ha noqdo baaraha, waxa weeyaan 4.5 baa lagu soo xurayaa. 4.5 waxay ahayd marka ugu horreysaba inuu ku joogsado markii baarlamaanka lasoo xuray intan kumeelgaarka innahay. Marka waxaad arkaysaa shaqo fara badan ee baarlamaanka kama socota ee huhaa fara badan ayaa ka socota, dowladduna taasi way la wadaagtaa walaal. Maalmihii ugu dambeeyey waxay dadku aada u hadalhayaan Professor Samatar arrinta la xiriirta dastuurkii Soomaaliya oo la xaday kadibna waa la helay ayaa la leeyahay, baarlamaankiina nuqul ka mida ayaa loo qeybiyey. Maxaa arrintaas looga dan leeyahay kula tahay? Maxaad ka dhex akhrin kartaa marka laga hadlayo dastuur la xaday oo haddana dib loo helay? Waxa weeye riwaayaddu ma dhammaato ayay reer Jabuutigu yidhaahdaan walaal. Waa riwaayaddii oo laba lugood ku socota ay noo timiday oo lagu leeyahay distoor baa la xaday. Horta aan waxaan hayaa distoorkii lixdankii ee kan oo asaaska ahaa waan hayaa, waxaan hayaa originalski baan hayaa. Laakiinse siday ku dhici kartaa bal hawlaha kaleba ha layska soo dhaafee qarandhisidda iyo waxaasi haba lasoo dhaafee, warbahalku miyuuna distoorku miyuuna meel secure, meel amnigiisu wanaagsan yahay oon cidi qaadan karin miyuuna ku jirin? Markaa waxa weeyaan sidee loo ogaan karaa kan la leeyahay waa la helay inaan wax lagu soo darsa sidee loo ogaan karaa? Markaa baylahda baarlamaanka maamulkeega taalla ayay ku tusasaa waxa weeyaan meel aan laga qaadan karin waa inuu xabadda ugu horreysay originalku waa inuu yaallaa kii asaaska ahaa. Baarlamaanku qudhoodu xafiisyadooda inay ama meeshay joogaan mid walba uu haysto ayay hayd, laakiinse in iminka la dhaho kii hore waa la xaday, waa la soo helay, waa loo qaybinayaa, cid eegaysa oo imtixaanaysa inuu waxaan sax yahayen kalena lama hayo, baylahda taalla xagga dowladda iyo xagga baarlamaankaba unbay muujinaysaa walaal. Aan usoo noqonno arrimaha kale ee saameynta weyn ku yeeshay siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan khilaafaadkan dalalka carabta ka taagan oo aad moodid in Soomaaliya lafahaanteeda hadda ay u nugushahay ama ay u nuglaatayba, sidee laysaga moosi karaa marka dhibaatooyinka noocan oo kale ay dhacaan? Soomaaliduna ay isula fahmi karaan in arrimaha dibadda marka laga hadlayo in si uun looga madax bannaanaado ama dhibaatooyinka ka dhalan kara dowladaha kale waxay isku haystaan aanay Soomaaliya dhibaato u keenin? Walaal, waxa weeye haddii marka ugu horreysa waa inay dowladdu lahaato qorshe siyaasadeed oo strategic waxaan lagu yidhaha halbowle ah inay haysato. Ma jirto taasi, meel hay ku qoran tahayna lama arag, xamar markan tagana ma maqlo. Waxa weeyaan wasiir baa la keenayaa, waa laga qaadiyaa, mid kale la keenayaa, waa laga qaadi doonaa, qofkan jecelahaa la keenayaa, qofkan necebahaa laga kaxaynayaa. Siyaasad hagasa waxan ma jirto walaal. Waxa weeyaan kolba kii soo gaadha ayaa wax ku darsanaya, kii hore wuxuu keenay buu masaxayaa. Marka waxay arrintan ahay Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar isku haystaan in si degan looga baaraandego, xataa haddii la leeyahay dhexdhexaad baanu ka nahay. Waxa weeyaan masalan Kuwait oo kale waxay waday ladqabo ayay waday inay carabtan isku keento isfahamsiiso. Haddii dhexdhexaad laga noqday taade in la dabagalay ahayd Kuwait, haddaan inagu mid haynaan haysan oo la isku dayo in labada qoloba la fahamsiiyo, wanaagu inuu yahay inay wada shaqeeyaan, annakana dhibtooda hanu iska ilaalino. Marka waxa weeyaan waxaasaanu yeelnay, hadday Imaaraadku waxaa sameeyaan waxaasaanu yeelanaa, waa caruurtii tirsanaysa iyo gabdhihii tirsanayay un waaye. Markaas haddii la keeni waayo strategy, waxa weeye iminka halbowle waxaa laga baqanayaa inuu go-o oo la yidhaaho waa kan Cabdiweli Gaas iska tegay meesha isagoon ixtiraamin qaraannimada Soomaaliyeed uu ra-iisul wasaaraha ka ahaan jiray. Waxa weeyaan Hargeysa waxa ka socda waad arkaysaa, gobollada kale waxa ka socda waad arkaysaa. Marka waxa weeyaan dowlad wada hagan oo qorsho ku wada socota oo ku soo heshiisay ma jiro. Taasi haddayna jirinna waynu ku naafoobi doonaa waxyaabaha carabtu wadaan walaal, gaar ahaan Imaaraadku ay wadaan. Imanka masalan haddaan kuusii wado haweeye, Sacuudigu waxaad moodaysaa isagu inuuna sida Imaaraadka u cadcadayn in Soomaali lakala diro. Maxay u noqon weyday in barnaamij asala Sacuudiga lala qabto oo
lala baaraan dego oo iyakaad moodaysaa inay ka yar dhigo nugul yihiin imaaraadka oon dan gaara ka wadan soomaaliya ina kala googode maxaa iyaka loola shaqaysan waaye waa su-aalaha meesha yaala waayo de waxaan jirin siyaasad dibadeed iyo xarfad dad leh oo meeshaa jooga oo waxaa ka midha dhaliya walaal waaye aad iyo aad aa umahadsan tahay su-aasha ugu dambaysa aan jecelahay inaan ku weydiiyo waa dabcan dhinaca kale markaan eegno ethiopia ra-iisul wasaare cusub ayay yeelatay soomaaliya iyo dalalka dariska waa la socotaa siyaasadahooda iyo dee ethiopia inay hadda qayb ka tahay ciidanka nabad ilaalinta ee amisom maxaa iska bedeli kara siyaasaddii arrimaha dibadda ethiopia ee ku aadanayd soomaaliya walaal waxa weeye ra-iisul wasaare cusub baa yimiday oo nin muslim iyo kristan iska dhaleen waxaad moodaysaa waa ka jigjigo tegey waa ka maqale tegey waa ka gobolka axmaarka tegey goboladii kale tegey waxyaaba badanna wuu ku dhawaaqay laakiinse soomaalidu yeena ku khaldameen in amuuraha siyaasadda iyo securityga dadkii hore ay joogaan isaguna uu ku khasban yahay amuurahaasi inuu muddo la shaqeeyo ilaa intuu isagu samaysanayo sal ballaadhan uu dowladda ku leeyahay markaad ethiopia waata maalinta dhaweyd ku dhawaaqday maxaan umaleynaya wiigan bayba ahayd in ciidamada afrikaanku sii joogaan oo muddo dheer ay sii joogaan iyaka dantooda ayay ka wataan weeyaan marka hadduu ra-iisul wasaarahan cusubi barnaamij cusub wado waxaad moodi lahayd in anaantiisii ama iifkiisii hore ee dhalaalkiisii hore halkaasi ay ka muuqan lahayd oo odhan lahaa soomaaliya sida loo nabadeeyo bal dib ha laysugu noqdo qorshihii hore shaqayn waa oo iminka waxa weeyaan min 2007 ilaa maanta waa 12 sannadood ayaa la rafanayay wax weyne muu soo kordhin xamar mooyaane inta badane iyo dhowr meelood kale mooyaane marka ma arkayo wax weyn oo siyaasadda ethiopia iska bedelay markay noqoto amuuraha soomaalida hadduu dee ninkani la yimaado waxa weeyaan si deg dega in loola kulmo in la fahmo in khibradiisa la ogaado markuu gobolka oroomada ka shaqayn jiray wuxuu qaban jiray iyo siduu ahaa in lasu ogaado cilmi baaris deg dega in lagu sameeyo si loo helo jawaab xidhiir cusub hadduu inaga bilaabmayuu isagu qorshe cusub la yimaado innaka qorsheheenna cusub markaa muxuu yahay taana waxaad moodaysaa magaalada xamarda siyaasiyiinta jooga inay ka hurdaan walaal aad iyo aad baa umahadsan tahay professor cabdi ismaaciil samatar ridwaan walaal adaan mudan intaas ayaan toddobaadkan kusoo gebagabaynayaa barnaamijka martida mikrofoonka oo aan ku wareysanayay profesor cabdi ismaaciil samatar oo ah bare sare oo ka tirsan jaamacadda minnesota ee dalka maraykanka inta mar kale aynu kulmi doonno waa ridwaan xaaji cabdiweli oo idin leh nabadgelyo